kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog sir ah oo laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad caafimaad u jooga dalka Imaaraadka madaxtooyada Soomaaliya oo qarisay xanuun Xasan Sheekh iyo safarkiisa qarsoon ee uu ku tagay Imaaraadka waa sidee waqtigan xaaladda madaxweynaha maxaa ka jira in xanuun madaxa ah uu ku soo kacay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda waddanka ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeynay xog sir ah ayaa laga helay safarka qarsoodiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Imaaraadka Carabta xilli la sheegay in xaalad caafimaad uu joogo gudaha waddankaasi kadib markii la sheegay inuu ku soo kacay xanuun dhanka madaxa ah oo madaxweynuhu ka cabanayay maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan rasmi ahayn maalinkii saddexaad ku jooga dalka Imaaraadka Carabta iyadoo macluumaadyo hordhaca laga helayo ujeedka socdaalkan sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan madaxweynaha ayaa hore u sii kaxaysay xubno kooban waxaana safarkan qayb ka ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha uu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta kala hadlayo sidii taageero noocyo kala duwan lah loo siin lahaa dowladdiisa dhinacyada laga taageerayo waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha iyo militariga oo dagaal culus muddooyinkan kula jirta kooxda Shabaab warar kale waxa ay tilmaamayaan in madaxweynuhu dalkaas u tagay arrimo caafimaad isagoo maraya baaritaano guud oo dhanka caafimaadka ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacin xogta safarka madaxweynaha iyo sawirada tagisiisa dalkaasi iyadoo shakiyo kala duwan ay ku geedaaman yihiin qarinta safarkan oo ah mid aan rasmi ahayn waa safarkiisii labaad oo madaxweynuhu ku tago dalka Imaaraadka Carabta muddada lixda bilaah ee uu xafiiska joogo wuxuuna safarkiisii koowaad ee uu dalka uga baxo uu ahaa dib u doorashadiisii kadib ay ahayd dalkaas Imaaraadka waddankii ugu horreeyay ee uu tagay iyadoo dowladdaas ay kaalin ku lahayd guusha madaxweynuhu ka keenay doorashadii 15-kii bishii May uu ku soo baxay taasoo looga adkaaday loolankii qadar iyo wadashadeedii farmaajo balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la soo sheegayaa inuu wajahayo xaalad dhanka caafimaadka ah waxaana la soo sheegayaa in uu hadda marayo baaritaano guud oo ay ku sameynayaan dhaqaatiirta waddankaas u dhashay iyo isbitaalada waaweyn ee dalkaasi oo mid ka mid ah la sheegay in lagu baxnaaninayo madaxweynaha oo xaalad caafimaad ku jira Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in madaxa korkiisa laga helay buro isla markaana buradaas ay tahay mid markasta keenaysa in madaxweynaha xaaladiisa lagu warhayo sidoo kale waxa ay mar kale noqonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu marayo baaritaankiis saddexaad tan iyo markii xilkaas uu wareejiyey ama uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo hadda si cad uguma hadal wararka tibaaxaya caafimaadka madaxweynaha iyo xaaladiisa waxaan la sheegay in dad kooban ay hore u sii raaceen madaxweynaha oo inta badan ay uu iska reebay shakhsiyaadka iyo sidoo kale xubnaha protocol teamka ay ka tirsan xafiiskiisa waana xaalad kale oo muujinaysa in caafimaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halis yahay in aan loogaan xogtiisa awgeedna dadka badan uu isaga reebay dhinaca kale haddii aan eegno safarka qarsoon ee uu ku tagay Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan la soo sheegayaa inuu yahay mid muujinaya xaaladda adag ee waqtigan madaxweynuhu ku sugan yahay haddaba waa sidee waqtigan xaaladda madaxweynaha iyo wararka sheegaya in xanuun madaxa uu ku soo kacay mar kale waxaa soo baxaya warar hoose iyo macluumaadyo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo
حالد عافيماد كدي مركي لشاقين حانو ننكا مدحا وكو سوكعي إلا ورايديو لوقاتينا والله اللي دانكا وراركا ياو حقيجيي إن مدحوينوهو أي مدحا براوغة تالو سمركاسنا إماراتكو كومرايو قلين أما إنسكا لو داويو ما داما لبجارو هوريهو إسكان لساري لشاقي إن أي تهي برودة مدحوينوهو ميد كنتون كنتون وقريو قلين كيدا بل سمركاس وعبصدهي ونكسو تغي دالك إماراتكا هذا وحال سوشيغي ياين حانونك نوكشقين واي مالميهي يوغدن بيسي كدي مركي بروبلم مدحا هو سو جهي تاسني صوبتين سدحشو وهذا كسوغ نادو دالك إماراتكا هلكا سوكو قادان ايا بحناني داو عافي مادا سيدا حمنكا ترسن إهل كيسا يوحقي جيان دانك ورركا مدحويني حسن شيخ محمود الله عافيه وحنو رجينينا إن سيدك ديهو كسو عافي ماذو وايو ومدحوينيه إن قرنكا واسانته إن قرنكا مران نغام بودنا إن عافي ماد كيساين نكو جاس جاسنو بل سيالاي نوبرينينا إن مدحوينيه إن وعافي ماد تامسيو لنعك الهديان إغنو وراركي ودن بي حالة دقود يودنكا يا سفركا وكوتغي حمزة عبد البره gudaha dalkaasi Ethiopia oo markan macluumaadyo iyo xog kala duwan ay ka soo baxayaan xilli kulan qarsoodiya uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Ethiopia Mr. Rabi Ahmed Ali xog hoose uu helay dhanka wararka waxa ay tilmaamaysaa in Hamza Abdi Barre oo magaalada Addis Ababa kula kulmay masuuliyiin Ethiopiaana iyo ra'iisul wasaaraha wadankaasi Raisul Wasaaraha iyo Raisul Wasaare ku xigeenka dalka Ethiopia oo ku wada kulmay Addis Ababa ninka la yiraahdo Dimeke Mekonnen ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee dariska isla markaasna iskaashi xoogan looga sameyn lahaa arimaha amniga ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha Raisul Wasaare Hamze iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa iyagoo ka qayb galay shirka Tana Forum oo looga hadlayo arrimaha amniga ee qaarada Afrika waxaan la sheegay Nabi Ahmed oo ilaa hadda iska indhatirayo qabilada Raisul Wasaare Hamza Abdi Barre taas oo hadda muuqatay inay tahay bahdilaad weyn oo lagu sameynayo Raisul Wasaaraha iyo sabirkiisa ugu tagay dalka Ethiopia guud ahaan saaxiibyal wanaagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.